بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي غالي الكحول يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي خوف الفيديو وانا قرنمات كل جديد لكن ولا لي غالي ان شاء الله وحنا نكون سو دوينا سمراي هذه على اليوتيوب شانل هذه على الفيسبوك بيج انت ما اصحابي لسه دوي اصحابتنا وعصب كورس يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان برامج هذه المقالد انه وحنا نكون عصب اصحابي هذه اتينا اصحاب تعصب وحنا نكون عصرنا ان شانل كان سبسكرايب جريدان بيل كان فرتان ان بيل فرتا وحي مهم تهي وحي مهم تهي سيده ان سبسكرايب جريد وايو فيديو بحلقة عمرك سبسكرايب كريدو وشانل كسيدة أغوة تكتير هذا بفيديوز كان عاركين لكن هدي عاد ركومتو عاد بيال كفرتو فيديوز كو حد نقوني ساقف كو غرية صداعا ماركو غرية صوري من اسلام ماركو كو صداعا إن شاء الله دي لانمو أصحابي وحن نتكعو سنة يوكالينا فيسبوك بيج كي سولا كريسان سولا فلو كريسان فيديوز كان لا كريسان شير كريسان كومنتني ربتان دديا سواح تلاعب متسلام حتى سؤال هذه قطان إن شاء الله دي لاد محمد سكودي دورنا كتجاوب سؤالين بين الله الكريم أنتي كران كي جاين وحن كران كي جاين ودي ذك بحثنا أولادنا بيجر هادينين وأنا عاو حنوفر إن شاء الله ديرة محمد سقطيت وأنا إن سؤاله أتسوي تيدن قاركو ده كجواب في ذو قدم بيه أنا قال لي جرين كارلور رجع أيان رنت وحنا ركيت تضبط يعني كم أنت كسب بحيان مرك وحنا سيري تدك سؤال أي قوان عبشوي إن أي قوان إن وحيابه وباهن إن لوب الدامي أما صفي عن لوجو سيشيغو أي شركة مرك وحنا قو أنصدين أن في ذو أسكون نقضه وأن فير فيريبل وحي عاد كسر هذين أوكي أوكي أنا أصحابتي أنتوا ذبحوا هو مع إللي هو مع سنتاي لكن كوس وعليها قوايان في بتونا إن شاء الله هو هدي إلهي إدمه أوكي قفكم حويري السلام عليكم يا سمراجي وحن جوا يوغندا وحن حستا باسبورك سومالي كار قحوتي أو يوغندا مركب متكافي عن لبدو ذا أو سهلا أنكو حريصا كرا أوكي هذا باسبور هستو محاكوك كار قحوتي مركانو وحن كولات لها inaad passport Soomaali ku soo aqbalay gareysato haddii aad Uganda joogto passport inaad haysato de okay mobile keyga ma ka xareysan kara qof kale ayaa wuxuu diinaya Akram Al-Ghazali ma aan wuxuu yiri mobile keyga ma ka xareysan kara mise safaarada ayaan aadamaya safaarada barnaamijkan looma tago haddii aad u tagtana kuma qaabilayaan bu kulama hadlayaan xitaa marka waxaad u baahan tahay inaad ama mobile kaga dad ka xareysan kartaa xareysato waayo een mobile kamarka qaar ma saacido in informationada qaar aad keenso tusaale kale computer marka aad ka xareysato computer ku wuxuu ku saalaa inaad information ki print kareysato oo option wuxuu ku siinayaa print ah oo inaad print kareysato oo confirmation code kaagi waxa aad inaad print kareysan karto een computer ku sidoo kale inaad save kareysa ayuu ku saalaa laakiin mobile ku waxa soo dhan male mar walba waxa way inaad screenshot qaado laakiin adiga iyo tii ku sahlan adiga un baa taqaan labadaba aad ka xareysan kartaa mobile gaaba ka xareysan kartaa een laga yaabey inuu een macnaheedu maxaa lahaayay website-ka iyo mobile-ka marka aad wax ka xareynayso inuu website-ku een mobile-nu saacidinaya laga yaabo marka adigu ku fiiri anuu wali kama fiirin kamana aan xareynin mobile-ka ma xareynin oo website-ka kama aan gelin laakiin haduu ku saacidayo waa okay meel walba aad ka xareysan kartaa okay si walba aad u xareysan kartaa okay saaxiib Cabdullaah waxa taa ninkaanito uu soo yara amaanay waa maxsantaa buraalkayga farxaan الصوء وما سنت برادر كي أدي أدي إن كان ما ذلنا المسؤولة ودي صرت ما ويشد أي أدي أنا إلهي عاف ما بدنا كسيه thanks brother عبد الله أدي إنه ما سنت برادر كي لوتري أوردن بان وشيدا ما هو جدا مرجع أوكي السلام عليكم حان ربا صور كسايز كيسة صور كسايز كيسة وحويان لح بقول ولا قدر في لح بقول متى كلو حد وقتا صور كوه ريوات كل يسوع أصلاً جاز وجهكم موضة and دملها waayo markii aad apply gareyso oo aad selectiska ka mid noqoto kadib waxa lagu weydiin doonaa sawir aya lagu weydiin doonaa aniga sawirka ugu horeeyay waan ku kalay runtii mid professional ma mid mobile ka caadi isaga qaaday oo aha een meeshan blue ga kale ayaad cadaan ka dhigaysa kadibna caadi ayaad isaga qaadaysa adigu sidaas oo kala ah intaada saas ay tahay kadibna lixdan lagu dhuftay lixdan ayaad ka dhigaysa waxaa jira barnaamij computerada intooda badan ku jira oo liiraado paints liiraado paints wuxuu sameynayaa الرصاص يوكسينا الرصاص كنا صور كنا الرصاص كراي كرتو أما بدل كرتو عبر كيس مركب واحد كذي يصير لح بغل أو الغرفة لح بغل واي فانت سما مركساس ينقول إن شاء الله ديرا لح بغل الغرفة لح بغل ده كذي يتو داسين تاسة تفهمي يعني أوكي صاحب واد معصم تاي وحان قاعد سنلا لكن مدام وح لقى بدل ينا تفيدو نقص علشان قف أضوء بلا جرين اسم مدام برامج وح لقى بدل وح بطن ولا قى بدل مو يعني قا أو أن كهند وح أن شيء قا سبدل كهرة أو أن كهلا أو أن برامج كا لها وح بلا قى بدل وح يعني requirement تيجي يوح الشرعية دي ومبارح لقى بدل ما هني تقدر أما فهمك وح بلا قى ما بدل
باسبور لگر ربا باسبور کو سی دی سی میشو کو یا لا دیر تو باسبور ملی یا دی کتا ام استیتلس یا نه اما مهلی کرو ان باسبور کو حوا لبن نو گرین کارت لوری مرکل ابلا کر سن سو ان باسبور یا لگر ربا یا ان کنڈیشن مرکل لب قف لگر ریو قف ان هلی کر باسبور مهلی کر تب سکستو ان یشو مهلی کر است وحد کو هلی کر انه کلا سوال ودن کا یا لگا قیری سوال کلا ودن کا یا لگا دس اون گری وحلی رو قف کان ایتو ودن کا مشه گا کرو سوال کلا وحد عدی او کلا ان علشان اد ستیتلس ات هاي دو باسبور هلی کر ستیتلس کو قلب کلا لكن ا باسبور هلی کر ان او شروطو لا قبل کرو ا باسبور کو هلی کر ان کران اینا ستیتلس تای او تات دین کو حجر دلاو یال او ان دل لهن اوكي او علشان سوال کلا ودن کی لگا قیری ام وحا لگا نوقدی دلشدی یو حنا اس ایا اس کی جری کرو اوكي اوكي مرکز اسو نوقنا ان شاء الله دی لازم مد اح ان فيديو نوغس وسميه ادو قف ابلا جرينس ان شاء الله وسميه دونا وليبا دات فالنتيرس يعني بعنا ان شاء الله دي لازم لبا قف بس سميه دونا لبا داس قفنا ارت قف ان مره رو شيغ يعني ملينا قف كاس هو كجرا قف كاس هو كو لبا قف او كان وسميه دونا ان شاء الله دي لازم لبا داس قف وحن كو دوره دونا سيدي وحن كو دوره جرنيدي لبا دو قف او كلا كيس كبدن اي شانل كا فيديوز كي شير كريسا ين صدر ان شاء الله ودي لازم ان سكرين شوتس كي وحا سميه سيدي فيديو كان وشار كده اسمه مركز لباس قف بونو أبلاي كريت دونا إن شاء الله ديلا أما قناة الكاسي مده هذا أما حدا هكمل نقطة أما حدا هاي ما دي أوكي أرنت بس بارك تد كسومال لأن هدي هلي كرين وحمر تيجي كرين سيدو سفارة ده وتيجي يا وايو سفارة ده وسومال لأن مركز وتلاه وده ما تدرس أوكي من أخوف كانوا حكى الله يا وحنا هن فيديو غيره قف كده سوم بس بارك هلي كرين رسومال لأن واتسالو كله حمر متيجي كرو باسبور نم هلي كرو سوما مرك وحنا هن سو كتجر وحقلا تدك عن هلي كرين يوقلا تدك عن هلي كرين يوقلا يا معناه محلها حقيقة لكن تسالو كله إن قف كان هدو حيسو ودي هدو سن هلي كرين سو ودن كي كله كتجي دوان أمريكا تدك سومالي دو ووجي بليهن سيو كتاقو قفكو عنو معناه محان كهال الشروط دا إيه معناه محان لها هي اللي جبيلتك عيان كهال قفكو إنو أبلاي كرستو مهيلي كارو قفكو ودهي كارا عيان كولاي مندك الاسفارات دا ودامد ديرس تيجي ساهي immigration كا ودن كاسمان وغو كينيا ياد انترفيو كماريسا immigration كينيا ماهن ايوو كولي ماهن ودن كان سيداد وصوك شي ودن كان سيداد معناه محان لسانو يا شي ودن كان عاوي باسبورك وصوك شي عدنا كولي ماسو waa difaanti somal marka sidoo ku tagay qofku asaga ayaa yaqaano in waxa weeyaan taas qofka iyo shakhsiyadiisa ay ku xirantahay waa difaanti somal laakiin qofka Soomaaliland jooga Soomaaliya antii karin ambassadorka soo qaadan karin ma heli karo passport uu dhig kara waa shuruud la aqbali karo waxan ka hadlay waa hadal la aqbali karo wax la aqbali karo okay sawirka waxaan jeclaan lahaa intaan ku soo dirno inaad dadka dhan hadii ay soo diraan intaas oo kun oo qof ayay ugu xireen marka intaas oo kun oo qof ma ayaga lan ma wada hagaajiyaa marka fiidiyowan ka sameeyney fiidiyowgan insha Allah wadii laad maxaan uga tagi doonaa comment section ka iyo description ka yaan uga tagi doonaa insha Allah wadii laad mo taawo kadibna hagaajiso ama qof macnaa maxalay ku hagaajisaraad soo anigu runtii kuma balan qaadi karo inaan sawirka sawir qof kasta inaan calaashana soo hagaajiyo dad yar oo way dhici kartaan macnaha markaan fiiriyo aan iska iraado haye iska iraado waa macquul marka dadkaas oo kale waanu hagaajinayaa laakiin qof kasta macquul ma noqonaysaa okay maxaan tahay saaxib whatsapp ka ii sheeg whatsapp kaygu waa aan video iska dhanayo ku jira insha Allah hadii la idmana waan idin sheegi doonaa okay mid kale waxaan linki ku dhaafi doonaa sida loo upload video ah sida loo upload garesto iyo sida iyo sida sawirka loo hagaajisto insha Allah hadii la idmo soo ku dhaafi doonaa oo qof kale sameeyay ma sha Allah anaga farxay Soomaaliland okay qofkaasi tuxuul Soomaaliland yaan jooga hadana si aan upload garesto yaan la okay marka ma ogeyn in macnaa xal lahay aan saas upload garesto karo okay waa good okay ma sha Allah walaalkay waad mahadsantahay guul iyo gobnimo aan ku rajaynayo adigana guul iyo gobnimo insha Allah wadi laaydmo iyo gacmo buuxa waliba annaga dhan insha Allah wadi laaydmo amiin waxaan u bilaabnaa todobaad October qofka wuxuu ku celiyay xilliga uu bilaabanayo waxa waa green card lottery wuxuu bilaabanayaa interviews wuxuu bilaabanayaa DV lottery ama DV program waxaad rabtaa ku sheegay interview wuxuu bilaabanayaa interview waxa la yiraahdaa marka hore oo aad codsanayso wuxuu bilaabanayaa insha Allah wadi laaydmo todobaad October todobaad bisha hadda aan ku jirno oo aniga ii ah caawa insha Allah diiran maxayna noqonaysa saddex ay tahay waxa laga yaabaa inay afar ku tahay ama shan ku tahay ama wax mun ku tahay shan ma ku noqon karto laakiin inay afar ku tahay laga yaabaa
marka bisha safarta saddex maalin ayaa ka dhiman saddex maalin ayaa kaaga dhiman wali markii anaga 7 noo tahay waay marka saddex afar maalin ayaa ka dhiman markii anaga 7 noo tahay wayan mo waayo wadanka mareykanka ay ku xisaabtamaan Soomaa okay qofka wuxuu soo weydiinayaa saaro kale dadka gudaha Soomaaliya jooga ka waran gudaha Soomaaliya anaga ka soo abla gareystay waana ku guuleystay Soomaali waxaan ku imid mareykanka muqdisho magaalada muqdisho ayaan joogay goobteeda shaqadaan joogay ka apply gareystay kadibna sidaas ayaan ku imid way fahan soo ma marka ama gudaha Soomaaliya joog ama xitaa wadanka mareykanka hadduu qof u joogo apply gareysan karaa saaro kale waxaa jira dhalinyaro badan oo wadankan dad wax ka bartay Soomaali kaliya inay noqdaan qasab ma laakiin wadamo kala duwan ah oo wadanka wax ka bartay way xareystaan hadii uu soo baxdo kadibna statuskooda un bay bedelaan oo waxay ka dhigaan green card ay ka dhigaan wax shuruud ah ma jiraan wax shuruud ah waa jiraan laba shuruud ayaa green card loo ku xiran labada shuruud oo ku xiran waxa weeyaan inaad ama high school degree ama inaad high school haysato marka calaashan dadka kala saarayaan sheega mooti ama inaad high school haysato shahaada high school aad haysato ama laba sano khibrad shaqo aad haysato labadaas un baa shuruud ku xiran passport waa inaad haysataa oo aad ku soo apply gareysan karto passport hadii aadan heli karin waa soo apply gareysan kartaa ayaan qaxooti aad tahay salo kale and group 5 ko kale marka ama wadamada ay qaadanayaan qofka haduu qofku wadankiisa ku noqon karo ama wadankiisa uu joogi karo badanka qaxooti ahaan looma aqbalo marka waxaad dhigi kartaa wadankayaga kasoo qaxay wadankayagaana qaxooti hadii aad tahayba waad apply gareysan kartaa marka shuruuddu waa taasa dadka gudaha joogana waan ka hadlay dadka gudaha jooga dadka dibadda jooga dadka wadan kale jooga intaba waa apply gareysan karaa insha Allah wadiilaan okay shaqada qara qarsuma marka waxaan waxay u qarsumayaan dadka qaar waxay ku soo weydiinayaan okay saaxiib waxaan ku weydiinayaa loo baahan yahay passport mar hore okay saaxiib waxaan ku weydiinayaa ma loo baahan yahay passportka marka hore passportka marka laga rabo waa marka ugu horeysa oo aad apply gareysanayso qofka wuxuu soo weydiiyay ma waxaa liiga baahan yahay passport marka ugu horeysa ee aan apply gareysanayo marka ha passportku waxa lagaaga baahan yahay ba first time oo aad apply gareysanayso waa different ayaan maraynayaa okay marka walaalahaygii insha Allah hadii aad intaas ayaan ku soo afmeeri doonaa fiidiyowgan aan dheereyn ma rabno khayr badan guul gobannimo barwaaqo gacmo buuxa yaan kaga tegay haddii aad su'aal ii qabtaan insha Allah hadii aad muwaxaba ka xishoonna soo weydiiyo asxaabi waxaan idinka codsanayaa intaan tegin fiidiyowga la gareysaan siina sheer gareysaan insha Allah hadii aad mu sidaan sheegayna labada qof oo aan insha Allah hadii aad mu apply gareyn doona marka laga reebo qof aan hore ugu ballan qaaday insha Allah hadii aan oo aan shaashada idinka tusi doono shaashada ayaan wixii nana soo dhigi doonaa ugu insha Allah how many shares aad sameysan ayaan hadii aan leedmo idinkugu apply gareyn doonaa khayr badan ayaan kaga tegay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh